kulan wanaagsan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamijkan waan ku eegi doonaa warar la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia qodobada aan ku soo qaadan doonana waxa ka mid noqon doona dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda oo wali sii socda waxa kale oo aan soo qaadan doonaa fariin la yaab leh oo ay maanta soo saareen ciidamada military ee waddanka Ethiopia ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxa uu habeenkii labaad u hoyday Imaaraadka Carabta gaar ahaan Abu Dhabi halkaasii oo uu iyadana ku sugan yahay ama uu soo gaaray madaxweynaha Israel talow maxay tahay sababta uu halkaas ugu sugan yahay barnaamijka ayaan idin ku soo gudbin doonaa muqaalkan saaxiibadeena la si wadaaga aan ku bilowne ra'iisul wasaaraha Israel aan idhaahday ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali maalmihi la soo dhaafay wuxuu ku sugnaa Imaaraadka Carabta halkaas oo kulamo kala duwan uu kula yeelanayay madaxda Imaaraadka Carabta iyo safiirada wadamada caalamka u jooga Imaaraadka Carabta oo kulan duceedyo oo halkaas uu kula yeeshay iyagoo ka wada hadlaya xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo sida uu waddankiisu taageero u heli lahaa Imaaraadka Carabta oo marar kala duwan lagu eedeeyay diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo waliba maalgelin kale to in ay siiyaan dawladda Ethiopia TPLFna marar kala duwan eedeysay ayaa waxaad moodaa inay taasi si rasmi ah xilligan u soo baxayso iyada oo ra'iisul wasaaraha oo inta badan dagaaladii kadib aan safar gelin uu xilligan meelaha uu safarka sida tooska uga bilaabay ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta inta badan wadamada qalalaasooyinku ka jiraan dhinac ayuu la saftaa waxa uuna sameeyaa maalgelin waana mid iska caadi ah gaar ahaan waddanka Ethiopia muddooyinkii ugu dambeeyay dhinaca dhaqaalaha ayay ka taageerayeen diyaaradahan duuliyaha lahayna waa ay siinayeen waddanka Ethiopia waana TPLF arintaas iyada marar kala duwan eedayntooda soo jeedisay warbaahinta caalamkana ay marar kala duwan soo gudbiyeen dhacdadani waa mid kale oo keenaysa saaxiibtinimada ka dhaxaysa Imaaraadka Carabta iyo Abiy Ahmed si cadaynaysa waxa kale oo ay tusinaysa isku tashiga uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed wado ee la xiriirta in uu reer galbeedka uu iskaga tago oo uu dhinaca bariga uu aado taasi inkasta oo Imaaraadka xiriirka uu la leeyahay haddana Iran oo iyaduna taageero weyn siinaysay ay ka xun tahay oo aysan rabin waddan sunni ah inuu Abiy Ahmed xiriir la yeesho isagoo oo iyaga heli kara haddana kama aysan rabin midaasiyada waxaa kale oo xusid mudan madaxweynaha Israel waxa uu ku sugan yahay Abu Dhabi markii ugu horeysay oo madaxweyne Yahuuda ka socdo halkaas isoo gaaro ayay noqonaysa waxaa la filayaa in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay kulamo kala duwan yeeshaan waxaa kale oo la wada ogsoon yahay in ay qayb weyn ya kaalin ku leedahay Israel wada hadalladan iyo dabcinta dhinaca reer galbeedka iyo xaaladda waddanka Ethiopia la daji sababtu waa in Ethiopia ku nool yihiin Yahuud aad u tiro badan xiriir wanaagsana ay leeyihiin shacabka Yahuuda ee waddanka Ethiopia iyo kan ku sugan Israel Ethiopian fara badan ayaa waxay degan yihiin Israel iyaga laftood marar badan oo ay caqabado kala duwan Ethiopia soo wajaheen Israel ayaa ahayd kuwa guntiga nation-ta iskaga dhigeen arintaas iyada wax ka qabtay isbeddelkana sameeyay xilligana waxaa la aaminsan yahay in ay tahay fursad weyn oo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed uu helayo in Israel ay arrimaha siyaasada wax ka qaban doonto ayna isbeddel weyn oo dhinaca xaaladda guud ee waddanka Ethiopia ay sameyn doonto halkaasna way fariin ku kala qaadan doonaan Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Israel dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda wali way taagan yihiin gaar ahaan deegaanka Anfarta ayuu dagaal aad u xoogan ka socda waxay wararku sheegayaan in goobo kala duwan iyo aagag aad u ballaaran ay weerarka ku soo qaadeen xoogaga TPLF Anfarta iyo Maleeshiyaadkooda ayaa iyaguna iska difaacis wada maalmihii la soo dhaafay inay dagaal ka joojiyaan ayay dalbanayeen laakiin taas iyadii ma dhicin dagaalada ka socda gobolka labaad ee deegaanka Anfarta waa ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambeysa dawladda federaalka ee Ethiopia dagaaladan ugu dambeeyay iyo xaaladaha ka socda dhinaca waqooyi kama aysan hadlin laakiin TPLF ayaa wali ku eedeynaysa dawladda federaalka in dagaalo ay gadaal ka riixayso ee halkaasii ka wado lama oga sababta ka dambeysa in ay TPLF noocaas ama qaab noocaas u hadasho waxaana loo arkaa luuqadoodii oo isbeddeshay dhinaca wada hadallada hore ayaan idinku sheegnay in dagaalkan sababaha ugu weyn ay u wadaan TPLF ay tahay in ay doonayaan deegaano hore ugu muransanaa oo dagaaladii dhacay gacantooda kaga baxay inay Anfarta iyo dhinacan deegaanka amxaarada ay wadaagaanba ay ku qabsadaan inta aan wada hadallada si rasmi ah loo guda gelin waana mid ka mid ah waxyaabaha
ay ku doonayaan inay miiska wada hadalka la yimaadaan ilaa iyo dad gaaraya boqolaal kun ayay warar ku sheegayaan inay ku barakaceen dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia gaar ahaan kuwan ka soo cusboonaaday deegaanka Anfarta ilaa 20 deegaan oo ka tirsan deegaanka Anfarta kuna hareereysan xuduudaha ayay weerar ku soo qaadeen TPLF waxay sheegtay TPLF in dagaalkan aysan iyadu soo qaadin laakiin warbaahinada kala duwan oo ay ugu horeysay tan deegaanka Anfarta ayaa si toos ah u tabinayay warbixinna la xiriira arrimahaasi iyaga barakaca dadkan ay abaaruhu saameeyeen ayaa markale to waxay noqonaysaa mid caqabad weyn ku noqota waddanka Ethiopia guud ahaan gaar ahaan dadka ay abaaruhu saameeyeen oo hadana barakac kale to oo ugu darmaday sidoo kale to hay'adaha xuquuqul insaanka iyo jamciyada qurumaha ka dhaxaysa waxay dalbanayaan joojinta dagaalkaasi iyo in laga daayo dadkaasi barakicinta lagu wado sida ay hadalka u dhigayaan waxaad moodaa dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda inaysan wali fari ka qodnayn sababtuna waxa ay tahay dagaaladii oo wali sii socda waliba meelo kala duwan ka sii socda dawladda federaalki marka laga reebo duqeymo kooban inta badan dagaalka iyadu xilligan kuma jirto laakiin dhinaca deegaanada Tigreega gudhiisa ciidamada Eritrea iyo kuwa amharada ay warar ku sheegayaan in dagaalka wada wadaan ayna iskaashanayaan halka deegaanka Anfarta ciidamada gaarka ah ee deegaanka Anfarta iyo maleeshiyaad cusub oo hadda ay tababareen iyo TPLF ay yihiin cidda ay dagaalku ka dhaxayso dawladuna waxaad moodaa inay dhinacaasiyada ka gaabisay oo ay sababo la xiriira wada hadalada iyo sidoo kale to inay iska sii jeediso dhinacan reer galbeedka ay arrimahaasi iyaga oo sameynayaan taliyaha guud ee ciidamada militariga ee waddanka Ethiopia Burhan Ojula waxa uu ka hadlay dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka dhacay waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda militariga waddankiisa waxa uu Burhan Ojula sheegay in dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda wajigiisa koobaad ay gabi ahaanba soo xiran waxa uuna sheegay in ciidamada militariga ee waddankiisu ay u diyaar garoobayaan dagaal labaad maalmihii la soo dhaafay waxa isa soo tarayay hadallada noocaas ah ee ka soo baxay ciidamada militariga ku xigeenka abaandulaha ciidamada ayaa isaguna sidaasi la mid ah dhawaan warbaahinta waddanka Ethiopia xilli uu marti ku ahaa telefishinka Ethiopia uu ka hadlay ama telefishinka dawladda waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia saraakiil kaleeto ayaa iyaguna sidaasi la mid ah u sheegay laakiin hadalka Burhan Ojula marka la fiiriyo waxa uu been ka dhigayaa wararkii sheegayay in saraakiishani ay gadood ciidan wadaan oo ay ka soo horjeedaan garaadihii u dhawaan qoomiyadiisa u badiyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sidoo kaleeto waxaa lagu dhaliilayay in ciidamadu ay kala aragti duwanaansho soo dhaxgashay oo iyadana dhinaca xukuumadda lagu dhaliilay laakiin hadda waxaad moodaa in uu yahay wax la isla wada og yahay oo lagu mideysan yahay in ciidamadu ay go'aanada noocaasi ah marar kala duwan soo saaraan marka la fiiriyo hadalkan u dambeeyay ee Burhan Ojula oo ah taliyaha guud ee ciidamada militariga gaareyna darajadii ugu sarreysay ee sarkaal Ethiopian gaaro oo uu xiray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sidoo kale tana ah dadka ugu dhow markii military ahaan la fiiriyo garab weyna dagaaladii waqooyiga ka dhacay ka soo sii tan iyo kulanti dambe waa dunida 24 idin la sidaasiyo nabadgelyo.